shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay wadatashiga iyo ku lug lahaanshaha geeddi-socodka dib u eegista dastuurka ee haweenka baarlamaanka waxaana ka soo qayb galay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno matalaya ururada bulshada ah xildhibaanadii shirka goobjoogga ahaa ee ka soo qayb galay ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in haweenka ay kaalin muhiim ah ka qaataan dib u eegista dastuurka iyo qoondadooda dastuurka in wax ka beddel lagu sameeyo markay dumarku iyagu isku dumarku markay iyagu isku xidnaadaan baa la sameyn karaa inaga dumarkeenii waa isku xidnaay raggii baa had iyo jeer leenahay hanu la siiyaa hanu la siiyaa hanu la siiyaa markaas ragga aan ku shubayna mid kale kalmad kale leeyahay boqolkiiba sodon ma inuu walba waxa rabaa inuu walba ninkiisa soo doortay boqolkiiba sodon iyada tahay baa laga yaabaa inuu oday dhaqameedkan ku qorin annagii taas oo dhan baa soo joognay oday wiidhi ha ii banaanaado intii lagu qori lahaa gabar booskaasi ha noqdo booska banaan ha noqdo marka meesha qaar boqolkiiba sodon waa hal dacaad lagu maalay sababte waxa ay u tahay boqolkiiba sodon baan markasta taaganahay war sodonka inagaa ka badan wax walba oo maarata baahidooda iyo wasaarad walba ay soo saartaa soo dalbada tan kalena waxaan leeyahay xildhibaanada labada aqal runtii way dadaaleen shirar badanna waa la qabtay arrimaha wax u jawaaba walaashan jiri haddaad qorsho meel ku ogtiin oo kuraasin meel ku ogtiin kuraas meel kuma ogin laakiin dadaalkeedii aan wadnaa waxaa noo qorshaysan inaan maarata shalay ugu dambeysa inaan kujirna maalmo shirada ku jirna waan ka shaqaynayna wax kale maaha kuraas aan ku fadhin inay badbaado dastuurka sida senator zamzam sheegtay senatarada kale inaan ma aragtay ku qorno maarata wasiiraha la kulanay mar aan ethiopia joognay wasiirka dastuurka iyo maaragtay waabulaan soo gudnay ilaa hadda labadiidu waa socdaan wasiirku waxma diidino annaga waxma diidanin runtii waxaa la rabaa keliya inaan arrintaas meel ugu soo wada jeesanno jidkeedana waa hayna insha allah waa dadaalna waana gaarayna waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda haweenka oo soo qabanqaabisay shirka mar walbana shirka loo suuqaan yartan iyadoo umahadcelinayaa waxba nagooma diidano raggu wax nooma diidano waxaan ka wada tashanaynaa wixii tagay way tageen wixii tagay digsi male way tageen waxa aan ila wanaagsan innaga waxaana anfaca waxaa weeye war boqol sodonaad sheegaysaan 15 dastuurka aan fulaynaa wax walba ka qiimaato waxaan dastuurka nooma qorneyn waxba kuma hirin dastuurku waa garaaf uu socdaa waxyar baan u tahay gabdhaha maxaan u bannaan baxaynaa sabab aan cayrsanaa ma bannaan baxay haweeyo aqalka sare iyo golaha shacabka gabdhaha kalena shirarkooda waa isugu yeerinaa ata waxaan rabaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale dastuurka fadhiya inay ka shaqeeyaan u ololayno inta hadda sanadkan dowladdan u hadhay in la helo wasaaraddii adeega garsoorka iyo dastuurka haddaan la keenin jugjug meeshaad joogwey taasaan ku jirina waad aragteen ummaddii sharci ma jiro maxkamadihii sharcigu waa jiraa laakiin lagu dhaqmaayo yaad u dacwoon haddii maanta sharcigu ku dulmiyo haddii maxkamaddu ku dulmido haddii booliisku ku dulmo haddii dowladdii maxayeen qofkii awoodda haya dadka mas-uulka ka aha ku dulmiyo xaggeed aadi sidoo kale haweenku hadlayey magaca ururada bulshada rayidka ayaa waxa ay sheegeen inay muhiim tahay in wax ka beddelka dastuurka ay qoondada haweenku noqoto mid ka duwantii hore marka waxaad moodaa haweenku magac ahaan in loo wado laakiin meelo badan ay ku dulman yihiin waxaan la dulminayaa diinta islaamka maaha waa dadka markaas gacanta wax ku haya waxaa dhacday guddiyaa jira waxaa jira hadda guddiga maxay doorashooyinka baarlamaanka jira haddaana qaldanay ma laba mase hal ee ku jira waa 15 aan u malayn gabdhaha iyo sibi soona xildhibaanada eh hal ama laba kama badna hadda guddigii la sameeyey oo galmudug loo sameynayay 13 hal gabaraa ku jirto ayadna waa isisishi wax ka hadla ma jiraan marka waxaad moodaa annagu inaan jabtaynaba meel ilba ee aan cid isoo jeedaaba aynu jirin marar qaarkood haweenka annaga marka waxaan nala ka rabaa gabdha iyo hoo waxaan haddaana annagu aanan maxay ahayd xooga saarin annagu aanan isku imaan aynaan ka tashan inaan inoo waxna siinayn cabdulaahi maxamed cumar daacad shabelle tv muqdisho